diyaaradda Imaaraatis ayaa markii ugu horeysay ka hadashay shil ay ku gali gaadhay hawada Soomaaliland iyo Soomaaliya kaasi oo ay kala badbaadisay hay'adda duulimaadyada iyo madaarada ee Soomaaliland laba diyaaradood oo ay markii labaad isku hagtay Muqdisho tan iyo markii uu bilaabmay muranka dhinaca hawada ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ayaa waxa iska soo daba dhacayay khatarta ay ku jiraan bidqabka gaadiidku hay'adda duulimaadyada adduunka ee ECAO ayaa iyaduna waxa ay ku cadaadinaysaa inay wada hadlaan Hargeysa iyo Muqdisho inkasta oo ay Soomaaliland ku gacan saydhay wada xaajoodka Soomaaliya warbixintan ayaynu ku falqaynaynaa wararkii ugu dambeeyay 24kii bishan markii labaad ayaa Muqdisho waxay isku hagtay laba diyaaradood oo ku safrayay hawada Soomaaliland sida ay sheegtay hay'adda duulimaadyada iyo madaarada ee Soomaaliland oo kala badbaadisay labadaas diyaaradood ee isku wadada la siiyay diyaaradaha kan oo ku kala duulayay calamada waddanka Itoobiya iyo Imaaraadka ayaa waxa hadashay shirkadda Imaratis Airways ee diyaaradaha taasi oo sheegtay in aanay ka warqabin wax shil ah oo ay ku gali gaadhay hawada Soomaaliya waxana ay intaas shirkadu ku dartay inay ka warqabto muranka siyaasiga ah ee ka dhaxaya Soomaaliland iyo Soomaaliya hase yeeshee ay diyaaradahaydu si habsami leh ugu safraan hawada Soomaaliya taasi oo aanay wax khalkhal nabadgelyo ah waxa kale oo ay shaacisay inay diyaaradahaydu leeyihiin qalabka bidqabka kaasi oo ogaanaya inay diyaarad kale ku soo dhawaatay ama se wadadeeda ku safrayso si ay uga bedelato joogaasi hadii ay halisi jirto shirkadda Ethiopian Airways ayaa iyaduna aan ka hadlin inkastoo ay tallaabooyin qaaday markii la isku hagay laba diyaaradood oo ay midna leedahay Ethiopia sida oo kale ta kalena ay ku duuleysay calanka waddanka Qatar waxana kamid ahaa arrimaha ay ku ilaalinaysay bidqabka diyaaradaheeda inay 14 duulimaad oo waaweyn ka beddesho hawada Soomaaliya dhinaca magaalada Muqdisho ayaa labada diyaaradood ee 24kii bisha Maarij fowd la isu gelin gaaray aan wax wari ka soo bixin duuliyayaal waaweyn oo khibrad badan u leh dhinaca nidaamka duulimaadka ee diyaaradaha ayaa u markhaati furay Soomaaliland waxana ay sheegeen inay labada diyaaradood ee Ethiopian Airways iyo Imaratis Airways isku dhici gaareen hase yeeshee diyaaradda Imaraatis oo arrintaasi haba yaraatay meesha ka saartay ayaa ila wareediyadu waxa ay sheegayaan inaanay ka warqabin in diyaarad kale ay ku soo jirto khadka iyadu isticmaalaysay ee ay siiyeen Muqdisho Air Traffic Control balse diyaaradda jooga bedelatay ayuunba halistatan ay ku wargeliyeen dhinaca Soomaaliland bishii 12-kii markii ay Soomaaliland la wareegtay maamulka hawadeeda ayaa waxa iska soo daba dhacayay khatarta ay hawada Soomaaliya yeelatay taasi oo ay warinayeen warbaahinta waaweyn ee caalamka iyo duuriyayaasha diyaaradaha oo isku warsiinayay baraha ay ku xiriiraan halista nabadgelyo ee ay yeelatay hawada Soomaaliya iyo inay Hargeysa iyo Muqdisho ku mureysan yihiin khilaafkan xoogan ee labada dhinac u dhaxaya ayaan wali wax laga gaarin inkasta oo hay'adda duulimaadyada adduunka ay ku cadaadinayso inay wada hadlaan Hargeysa iyo Muqdisho hase yeeshee Soomaaliland ayaa arrintaasi ganafka ku dhufatay sida ay la wareediyo hoose warbaahinta xuquuqaha lagu xaqiijiyeen waxana ay diiday inay siyaasiyiinta magaalada Muqdisho wada xaajood kala gasho hawada oo marti uga noqoto iyadoo si weyn xeel dheerayaasha arrimaha duulimaadyada u saadaalinayaan inay hawada la wareegayso hay'adda duulimaadyada adduunka ee ECAO taasi oo siisay digniin kama dambaysa hay'adda duulimaadyada ee waddanka Soomaaliya waxaana iska daba imanayay tan iyo markaasi cabashada diyaaradaha ku safraya hawada Soomaaliya iyo Soomaaliland wixii wararka ka soo kordhana waxaanu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aaday Mandeeq Super Steel ayaa ku keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyada oo qiimo dhimis ballaaran ku sameysay munaasabada ciidda ee fowd ay nagu soo haysa awgeed waxaana ku taala magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwa Chaale wixii faahfaahin ee dheeraadana kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda